magacaygu waa Lucas Trembo, safiirka Kenya ee Soomaaliya. Markii weerarkii xumaa ee ka dhankaa shacabka Soomaaliyeed sabtidii uu ka dhacay halkan, madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyay ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee uga tacsiyeeyay dhaxay waxyeeladii soo gaartay. Maanta aniga ayuu isoo diray si aan u soo gaarsiiyo daawo caafimaad iyo sidoo kale inaan soo gaarsiiyo fariin kale oo tacsi ah. Sidaas daraadeed aniga oo wakiilka ah dowladda Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u direynaa walaalaheena tacsida tiraayada la waa tacsi tiraayada wixii dhacay sabtidii la soo dhaafay, iyo ogolaada inaan dhaho dadkii ka dambeeyay arintan maalintii ugu dambeysa waa la soo qaban doonaa, maalinta ugu dambeysana waa la xisaabtami doonaa iyadoo lagala xisaabtamaya wixii xumaa ay u geysteen shacabka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan keenay daawo gaaraysa 11-tan, waxaana diyaar u nahay inaan aniga ay raacaan 26 ruux oo xanuuno kala duwan qaba si loogu dabibo Kenyatta Hospital. Kuwa kale ee qaba dhaawacyada kale ee yaryarka waxaa loo qaadayaa isbitaalada yaryar ee ku yaala Nairobi. Sidaas daraadeed waxaan halkan u joognaa inaan niraahno aad ayaan ugu xunnahay waxa dhacay. Fadlan aan u duceyno dadka waxyeelada ay gaartay. Idinka ayaan idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idin gaaray, dadka dhintay iyo kuwa kaleba. Sidaas daraadeed waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiya badan u soo kabtaan. Way mahadsan yihiin wasiirka caafimaadka iyo wasiirada kale ee halkan nala jooga ee muddada saacadaha ah nala shaqeynayay. Aniga shaqsiyad ahaan waxaan qaadi doonaa dhaawacyad u qaadi doonaa magaalada Nairobi galabtan. Aad ayaad u mahadsantihiin.